Raysal wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu maanta booqasho ku tagay xarunta taliska ciidanka booliska magaalada Muqdisho iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalka Raysal wasaaraha ayaa waxaa ku welinayay wasiirii xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulamo kula qaatay xarunta dhexdeeda saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya isagoona ka dhageystay warbixin xiriiraha la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeeda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii ay xuquuqdooda u siin lahayd ciidamada u heegan sugidda amaanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ciidamada ku dhiirigeliyay in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan shacabkooda maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa mar waliba u heegan in ay garab istaagaan. Inta laga hadlayo waxa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta usto istaagay inay qarankooda difaacaan. Inta laga hadlayo maa waxa la soo dhaafay waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walba boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof booliis ah, qof booliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyay shacabka Soomaaliya, qof buliisa oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada umadda Soomaaliyeed. Taariikhdaasi ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxa la idiin keenay waxa ay tahay inaad bedeshaan, wax ka bedeshaan dhaqankii hore.